aan ku bilaabay dawladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 35 muwaadin Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalkaasi Kenya waxaana la socday qosulka safaaradda Soomaaliya ee Kenya hadaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa siyaan ba qaadaya wariyahayaga Cabdirashiid Maxamed Sandheere dawladda Soomaaliya ayaa maanta waxay garoonka Aden Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ka soo dejisay maxaabiis laga keenay dalka Kenya maxaabiistaas oo tiri ahaan gaaray ilaa 35 ruux ayaa laga keenay dalka Kenya waxay isku jireen dhalinyaro caruur iyo dumar mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa waxa ku soo dhaweeyay garoonka Aden Cabdulle Cismaan Aden Cade maxaabiistan laga soo deeyay dalka Kenya maxaabiistan ayaa waxa ay la sheegay inay ku eedeysnaayeen falal ay qayb ka tahay tahriibnimo ay rabeen inay kaga baxaan dalka Kenya sidoo kale maxaabiistan ayaa la sheegay muddada ay xirneed inay ahayd 1 sano waxayna xabsiga kala kulmeen dhibaatooyin badan ku soo laabashada dalkooda hooyo ayaa maxaabiistan waxa ay sheegeen inay u leedahay muhiimad gaar ah waxayna dawladda Soomaaliya ay ka codsadeen inay u sameyso shaqo abuur haddaba waatan mid ka mid ah maamooyinka maxaabiista ahaa oo maanta dalka dib ugu soo laabatay oo dareenkeeda cabireysa bismillaahi raxmaani raxiim waa idin salaamaya 114 dawladdeena wanaagsan waal noo soo tarxiilay waddankeena loogu soo celiyay sharci la'aanan loogu soo tarxiilay haddana dawladda wanaagsan waxaa uga baxna sharafta waxaan uga baahan inay kismaayeen ugu celiyaan kismaayeen ugu dajiyaan dhahna wayna diideen waa ila wayla xamar aad in geynayna waa farmaajo aad in soo tusaynayna dhahayn waa ka ogolaanay hadda waxaan ogolnahay oo dawladda aan ku codsanayna oo sharafta leh inay haddana kismaayeen ugu celiso sidaas iyo nabadgelyo 3 bilood ah xirneen annagoo 6 ruux ah iyo 2 canug 2 caruur wax ay noo sheegeen malaa si guri noogu qufuleen mar walba way noo imaanayaan mar walba way noo imaadeen waxayna dhahayaan buunshada cuna waxaan cuna iyaga kuwa oo addoomayda haa waa inoo imaadeen waxaa wax kaloo inoo dhaheen malaha waxayna dhaheen waddankiina ladinku celinayaa waana dhibteen soomaali idinka socod ma dhaafaysiin waddankiina ladinku celinaya hadda kadib ninkii soo galo inay oo xabsi daa'in aan dhigayn ilaa cumrigiisa ogaanteeda lahaado mar dambi ha soo gelina bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu waxaan ku bilaabayaa alxamdu alshukru almulku dawladdii oo aan u mahad celinaa oo intana keentay oo kenya naga soo qaaday intana keentay iyo aan u mahad celinaa ilaaha mahad iska leh waan ku faraxsanaa ina dalkay hooy la ii soo celiyey alxamdu alshukru almulku maxaabiistan maanta dalka dib ugu soo laabatay oo tiradooda gaaraysay 35 ruux ayaa waxa ay yihiin maxaabiistii ugu horeysay ee sanadkan lasoo gaarsiiyey gudaha magaalada muqdisho cabdirashiid sandheere raadiyo ayaa telefishinka SBC muqdisho